وحن صلان نبت قليو قدريا مدحوينها صومالي الليل يجي مدحوينك حقيقة يو ساردة بارلمانكا شعبكا قورتدا سلامة يدعان قدريا قلدا نقابشي نقادي دولدا نقابشي كمد كو كي هاي باش عول سلامة يدعان يغنى هدان عول إذا كغري من يا سلامة بارو دريا نبت قلي يا الله هاي نيرو كبن موت الله هاي نوات كيو عيدي قدون كي عيدي آخر الله هاي نغن نبت قلي سبحان ربك هاي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته halkan saaka usbax wanaagsana waxaynu halkan isagootiina waynu aanbo bixineyna xaj abd xuseen oo aynu aanbo bixineyno safar uu ku tagayo oo caafimaad oo ku marti qaaday dawladda imaaraadka carabta in xajiga waxaanu leenahay ilaahay nabadgelyo ha ku geeyo cafi caafimaadna ha ku gaarsiiyo ha ku soo celiyo ayaan leen waxaan aad uga mahadnaqayna dawladda imaaraadka oo si wanaagsan oo qaabilaad leh oo haybad leh protokoolkeedii nidaamkeedii leh ku qaabishay xaaji cabdi xuseen oo ah xaajigii astaanta qaranka ee jamhuuriyadda soomaaliland waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa halkan uga soo jeedinaynaa safiirka baashe oo arrimaha isku tubarhiday oo si wanaagsan oo qiimo leh oo karaamo leh uga soo shaqeeyey oo maanta halkan isaguna ka hambabaxaya ragga socdaalka kuwa heliya ee xaajiga kaxaynayana ka mid ah waxaanu leenahay baashena allah kuu fudaydiyo adigana xilka aad hayso ee aad maanta ugu jirto jamhuuriyadda soomaaliland ee aad u horseeday milgaha iyo karaamada maanta xaaji cabdi xuseen ku ambabaxayo waad mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaani raxiim sharaf weyn bay maanta runtii noo tahay inaan halkan aan socdaal ku tago dalka imaaraadka uu nagula socdo odayga soomaaliland ugu weyn xaaji cabdi oo isagoo xaalad caafimaad ugu tegi doona dalka imaaraadka cabrata magaaladiisa abudabi safarkan uu xaajigu ku tegayo wuxuu ka dambeeyey codsii madaxweynuhu uu u gudiyey dowladda oo ku codsaday in xaajiga loo fidiyo baaritaan caafimaad oo halkaa ku tago tii baanay dowladda imaaraadku runtii ka soo aqbashay muddada uu joogana insha allah wuxuu joogi doonaa dhakhtarka abudabi ee khaliifa foundation khaliifa hospital in sha allah waxaynu rajaynaynaa muddada uu joogo xaajigu in si wanaagsan oo nabad qab leh ilaahay ugu soo dhameeyo baaritaankiisa xaajigu waa kaa soconaya alxamdulilah xaaladiisa caafimaad bay fiican tahay laakiin waa mid baaritaan oo isku eegayo insha allah mahadda koowaadna waxaa le madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo runtii codsiga isagu iyo dalabkaa u sameeyey dowladda imaaraadka iyo dowladda imaaraadka oo naga aqbashay in sha allahna waxaynu rajaynaynaa si nabad qab leh oo wanaag leh inu ilaahay xaajigeena inagu soo cesho wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.